بسم الله الرحمن الرحيم دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الكسوة الوادة وريسيغان قاركا إيان ليالان دونو إن شاء الله عبد الرشيد علي الشعاع أو كسو تشيده ديغانكا صومالي قلبيد عبد الرشيد خطكا فيسبوك يعني مردو كسو حري دونا إن شاء الله وحانو كغيب قادان دونا أما وقادان دونا قيب كميدا شاشات دان حدا ديغا داوان إنسان إن شاء الله وحان تعال يا عبد الرشيد ها عبد الرشيد وكان ان صوت ضلبه ان شاء الله باذن الله الكريم او ان كان حقه الكاميرا ده مر دو ايو ما كو خدمي دونا ان اريمه بدن ما هي ديغان كاس ان ايانو ان شاء الله كوريسن دونا ان عبد الرشيد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبن كل سلامي يا ولد عبد الملك وأنكم ما سنت يا ورئيسي قاعد برضو ما سنت هذه لفت هذا وين أتمنى النصيصة وقتي أتمنى يا ورئيسي كاقة إنه كل سابسا دجان كذا وحوي وحن رتشين إن إن شاء الله بإذن الله الكريم إنه مغليان dadka muxuu hayaa khadka inuu gula jiraa inay maqlayaan baan maxaa insha Allah rajaynayna biidni ilaah kariim waxa weeye qoraaladooda ayaan ka dareemi doonaa insha Allah hadii aanay maqlayn ayaan ka dareemi doonaa insha Allah qoraalada marka ugu horeysa aan maxaa warbixin kooban maxaa idin ka siiyo Cabdirashiid Cabdirashiid waxa weeye waa Soomaali galbeed waxa uu ka soo jeedaa dhulkeena la haysto waxaanu ku nool yahay dalalka Yurub mid ka mid ah ayuu ku nool yahay waxa uu inooga waramayaa iyadoo ay qaar ka mid ah ehladiisu ay ku sugan yihiin dhulkii wuxuu inooga waramayaa xaaladda guud ee halka ka jirta Cabdirashiid in badan waxa uu wax ka qoraa deegaankaas ayuu wax ka qoraa oo bartiisa ma hay Facebook ayuu ku daabacaa aad booqan kartaan oo imi ka maxay magaciisu uu ku qoran yahay insha Allah aad hadhowto aad booqan doontaan ugu horeyn waxaan doonaynaa Cabdirashiid inaan u hayay wax ka weydiino ama uu inoo xaaladda guud ee Soomaali galbeed bismillaah raxmaan raxiim aad baad u mahadsan tahay Cabdimaali walaal iyo walaalaha kale ee kula shaqeeya dhammaantii waa idinka mahadcelinayaa fursadda sharafta leh inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhibka walaalahood Soomaali galbeed ay ku sugan yihiin 10 sano la soo dhaafay oo laga wada dareemay dhulka Soomaaliyeed iyo gobol walbaba. Waqtigan xaadirka xaaladda shacabka Soomaali galbeed aad bay u liidataa. Waxa weeye nin daalima oo ummadda Soomaaliyeed wada taqaano mujrima oo Cabdiile la yiraahday ku salideen qolyahan Tigreega ee Itoobiya haysta. Ninkaas dhibkiisu gobol Soomaaliyeed uusan gaarin ma jirto. Waxyaalaha ugu dambeeya waxa weeye qoomiyadda Oromada oo fara badan oo Itoobiya la degta ayuu colaad uga abuuray. Dad aad u badan baa la xasuuqay colaadaha oo Soomaali badan ay maqashay sida tii arrintaasuna waxay ku imaatay dulmiga iyo dhibaatada uu dadkii oromada ahaa ee jaariyadaha iyo xamaalitada ahaa ee dhulka ku sugnaa uu qaxiyo u laayay. Gebi ahaan wuxuu ka xiray dugsiyadii qur-aanka lagu baran jiray oo dhulka lagama ogolo. Wuxuu xiray culimada xadiista. Barnaamijkan culimada in lala dagaalamo dhowrkii sano ee ugu dambeeyay diintaba uu soo waday. Hadda waxa ugu dambeeya oo bishii 9aad sanadkii hore uu xiray Sheekh Cabdi Naasir waxaa kaloo xiray Sheekh Axmed Garweyne, waxaa kaloo xiray Sheekh Muxyiddiin. Saddexda sheekhba waxa kaliya uu ku xiraya waxay tahay maxaa diinta dadka u baraysaan iyo tafsiirka iyo qur-aanka masaajidada uga soo jeedinaysaan. Waxaan kugu darlaa tacdiibka uu geystay saddexdan sheekh waa hadda indhaha si fiican waxba ugama arkaan
nidaamyada uu wuxuu cadaabo waxaa ka mid ah qofka bacda saasi in wejiga u geliyo. Marka weliba Sheekh Cabdinaasir oo 82 jira magaalada Goldogob la yidhaaha ee mudug ku taalla, marka waa sheekh aad loo yaqaano oo da'a, wiilkiisa 10 sano uu xiran yahay. Sheekh Cabdinaasir bacdii uu geliyay madaxa ayuuna hadda indhaha si fiican waxba uga arag. Wadaadada kale Sheekh Axmed Galweyne marka mushkilada meesha ka haysata dadka degan Soomaalida kale inay dareento waa laga yaabaa, laakiin waxaan dhihi karaa ama la isku raacsan yahay qof ka cadowsan the most cruel person adduunka Hitler iyo Stalin inuu ka daran yahay sida uu dadka u cadaado dal iyo dibad iyo tacadiga iyo xadgudubka iyo dildilka u geysto wax qof Soomaaliyeed uu sawiran karo ama horay uu arkay ma aha. Waxaweye dadka xabsiyada soo galay ama ku nool oo keliya ayaa garan kara heerka uu gaarsiin yahay cadaabka dildilka iyo dilka. Waxaa laga yaabaa adiga Cabdimaaliga dhacdadii jaamacad Gulbad ee dadka lagu xasuuqay waad soo tilisay dad goobjoog ah aad wareysatay. Waxaa jira tacaddi kaa ka xadgudubsan oo magaalo Galaanta la yidhaaho yaa wuxuu ku dilay 48 dad kor u dhaafaya 180 qof oo haween, caruur, odayaal isugu jira. Magaalada magaceeda iyo goorma ahayd dhacdadaasi? Magaalada magaceeda iyo goorma? Galarsa la yidhaahaa magaalada, taariikhduna 2012 bay ahayd. Niman askartiisa ka mid a bay jabhada ONERF wax ku yeeshay aaggaas. Marka ciidankiisa wuxuu ku amray sida uu ii sheegay nin ka mid a taliyayaashii ciidankaas oo hadda soo baxsaday, amarka waxaa lagu siiyey qof kasta oo kasoo horbaxa oo insaana rag, dumar, waayeel in la dilo. Tii ayayna sameeyeen dadka ay dileen ilaa 180 qof. Anaa soo qoray barteydaa kusoo qoray magacyada 75 qof oo kamid a oon helay. Waxaa ku jiray caruur malcaamad qur-aan ama dugsi qur-aan dhiganaysay iyo macalinkoodii oo baasuuka lagu dhuftay. Meelaha xasuuqyada ugu badan uu ka geystay magaalada Gunagada la yidhaaho, 40 qof baa hal maalin lagu dilay oo dadkii magaalada iyo tulooyinka u dhowaa ahayd. Keliya waxaa loo dilay oday asaga taageersan baa magaalada lagu dhex dilay. Lama wareysan dadka. Gabadh hadda joogta London degan walaalkeed oo marti ku ahaa magaalada, socdaal isagoo safar magaalada martiyey, gurigii raggii dadkii lala baxay ku jiray waa lala baxay, waa la dilay. Magacyadooda dhameystirsan yihiin. Magaalooyinka uu aadka xasuuqa u geystay waxa weeye waa Garbo, Galaalse, Gunagado, Xamaro, Gebagabo, Galadiid, Dhanaan, Dhagaxmadow. Magaalooyinkaas mid ugu yar 100 qof buu ku dilay tulooyinka. Calashaan qofka insaanka caadiga cajaladu waa isagu duubay baa jira oo Facebooka soo geliyay, inkastoon la ogolayn meydkii uu iskor saaray uu ku kor dhaanteynayo. Calashaan wax uu qarsanayo oo nin xisoonayo oo kamaradii iska ilaalinaya ma ah. Intuu laayo dadka oo miidkooda uu safo ayuu yidhaahaa askartooda ku dhaanteen. Waa dhaqanaynaan hore ooga arag bini aadan ama insaan ku dhaqmaa. Xataa naasigii Germany uma malaynahayo meydka intay soo qaadaan dadka inay ku kor dhaanteyn jireen ama ku kor dhaansi jireen. Waxaa kaloo jira asa arrinka meydka lagu dul dhaanteynayo sawiro imika muxuu ahaayey Facebook dib inoo xasuusinayo ay kasoo wareegtay muddo ku dhawaad 2 sanaa. Mid ka mid a wasiirada dhulka la haysto oo la yidhaahdo Khadar Cabdi iyo madax kale oo yani ka tirsan dhulkaas oo sawiro dad Soomaali oo ay laayeen sawiradooda cagta saaraya arrinka isaguna wuu jiraa, maxaad kaana ku fasiraysaa? Waa dhaqamada insaanka caadiga uusan ahayn uu soo kordhiyey. Waxa weeye keliya Khadar Dheere ma ahayn kamid buu ahaa oo seedigii ah. Waxaa kaloo ku jiray dhammaan wasiirada iyo odayaasha ayuu ku qasbay meydka dad uu laayay intuu sawir kasoo qaaday inay cagta saaraan ama farta sanka ay ka geliyaan. Keliya wasiiradiisa kuma una qasbin, odayaashii deegaanka ee ugaasyadii iyo garaadadiiba ku qasbay oo aniga ugaaska beeshayd uu ka mid yahay oo nin aad loo ixtiraamay yahay, yuu ku qasbay intay agyaan sawirka inay lugta saaraan ama ay sanka farta ka geliyaan. Waxaasu waa dabeecadihiisa. Waxaa ka mid ah
qof kasta oo deegaanka ku jira inuu dakana geliyo. Haddaad qof dilid, waa inaad meed isku sawirtaa, ama waa inaad walaalkaa soo jaarjuusto ood xidhid, ama walaasha, ama inaad eerka, ama aad ku maqraati kacdid maxkamadiisa. Qof walba marka si uu dambiilo u noqdo oo shacabka oo dhan ay dambiilayaal u noqdaan, waa dhaqamadiisa. Marka taasu waa saasay u dhacday. Marka xaalada saasaan kugu soo koobi lahaa, taswiir yar un baa idinka siinayaa dhulkaas dadku say u nool yihiin, xataa Itoobiyaanka kale uma noolo. Qofka Soomaaliga jigjiga intuu ka cararo, iyo Qabridaar iyo dhagax buur ayaa wuxuu qaxooti ku noqday, ku yahay Diridhaba iyo Addisaba iyo dhulka Oromada. Cabdiiley bay ka qaxeen, maxaa yeelay gabdhihii waa la kufsanayaa, wiilashii ama waa la dilayaa ama waa la xidhayaa ama qasab baa lagu askareynayaa. Odayaashii sidoo kale, waxa weeye suldaamadii la yaqaanay, ugaasyadii, garaadadii, ama wuu dilay ama xabsi bay ugu jiraan ama waddankii dibadda uga carareen. Dhakhaatiirtii, injineeradii, dadkii aqoon-yahankaa sidaasi la mid a. Keliya meesha waxaa isugu haray shacab maatiya oo uu afka haysto iyo asaga. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid a inay arkaan dad dhulkaa Soomaali Galbeed ka soo qaxay oo Hargeysa, Burco, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo ilaa Xamar degan oo usoo qaxay. Qaarkood waa aqoon-yahaniin, waa macalimiin. Sababta ay ugu soo qaxeen ee muhiimadahii wax kale ma aha, ninkan bay ka soo carareen sinaba oga nabadgeli maysa, calashaan haddaad tirahay waan ku taageersanahay xataa ood u shacabtuntid, sidaad oga nabadgeliso way adag tahay. Imaa inuu dakana ku geliyo ood wax dishid ama mid aad ku istaagtid, ama inuu mataqaana ku xiro oo ku dilo. Marka cadaab adduun bay arkeen. Qofkii soo arkay ama tegeen uu garan karaa ama ka warhaya waa North Korea ee wiilka yar uu ku ciyaarayo oo nin kasii axmuuqsan u haysto oo kasii cadowsan. Waan ka baxay. Yacni tacadiga intaa la-eg iyo dhibaatada intaa la-eg ee ka jirta ee deegaankaas, adimika muxuu ahaaye aad sawir naga siinaysay kooban, iyadoo aynu usoo noqonayno aan su-aalo muxuu ahaaye kaa weydiinayno. Ka hadalkeedu dabcan waxaa jira muxuu ahaaye warbaahin Soomaaliyeed ayaa jira oo heer caalamiya iyo muqbahiyaal Soomaalida waxa weeye TV-yadeeda ama muqbahiyaashii way soo bateen. Arrimaha miyaanay ka hadal? Kama hadlaan. Waxaana jecelahay inaan idiin sharxo labo khitad ama tactic buu isticmaalaa uu warbaahinta ku aamusiyey. Warbaahinta caalamiga ah wuxuu iswariyaashooda ayuu iibsaday, lacag badan buu haystaa, kharash badan buu haystaa. Maamulkaas waxaan u maleynayaa sanadkii bajetkiisa waa 700 milyan oo dollar. Waxaa u dheer ganacsigii gebi ahaan asaga iyo walaalkiiba haysta iyo ehelkiisa. Qof kale kartoon baastaa ma keeni karo, kiish bariisa ma keeni karo, macalaajaad ma keeni karo aan ka ahayn walaalkii iyo seedigii iyo inaabtigii qaraabadiisa, asaga kantaroola. Marka lacag aad u badan buu haystaa. Wuxuu sameeyey marka haddaan kuu soo qaato warbaahinta caalamiga ah VOA-da iyo BBC-da. BBC-da wuxuu u isticmaalay ninaan qaraabanahay oo ka shaqeeya oo taqaanid oo la yidhaaho Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Nairobi buu fadhiyaa, sanadkii dhow jeer buu jigjiga tagaa, lacag badan baa laga siiyaa, kharashaad badan buu ka soo qaataa. Asaga ayaa alinkiga isku xira VOA-da iyo BBC-da iyo Cabdiiley. Qofka uu Cabdiiley rabo iyo siduu rabo baa looga hadlaa, qof kale lama wareysto. Tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Aniga iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh qaraabaan nahay, waana isnaqaanaa, ehel baan nahay, qaraabaan nahay, waa ninaa si fiican isu naqaano. Cabdiiley bishii koowaad ee sanadkii bishii December ama sanadkii hore December wuxuu dilay ayeeyday, Allah u naxariisto. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh wuu ogaa inuu ayeeyday dilay, wuu soo wacay, wuu tacsiyey, waan ka xumahay buu yidhi ayeeyday inuu dilo. Waxaan ku yidhi waa runtaa, taxsida waan kaa aqbalay, laakiin maa idaacadda kasii daysa, qaraabeenu nahay, waad og tahay ayeeyday inuu dilay, idaacadda maad kasii daysa. Yacni ma waxa weeye waxaad dhacdadan kaa dhexgalay bimina kasii daysid, yacni dhacdadan sida u dhacday? Ahaa, iyo see u dhacday, maxaa yeelay xogaal baa u tahay, wuu ogyahay aniga see u qaraaba nahay, wuu ogyahay see u dhacday iyo in la dilay ayeeyday wuu ka warhayaa. Marka maadaama aad xogaal u tahay, aad og tahay sida ayeeyday loo dilay, maad idaacadda BBC-da u gudbisi wariyaa tahay oo idaacadda BBC-da dadka waa u dhexaysaa. Wuxuu igu jawaabay ehelkayga, ma cabsanayaa ehelkayga,
يعني كعبسان يعني إن لدلو وسان لدلو مع الأسف هذا الكاسرون معها عبد الرزاق حاج عطوش إيه الكيس وهذا الجوجا قرحي حي أما دي سومالي قلب مجرو أنا حقيقة محنوقة هي اللي حاجة آدو بدن وآدو بدن الدولار بقول الله كنا الدولار إنه عبدي لي سيء أصلا وكنت أجري وسنة البسيط سي أن لوجسي دين بي بي سي سومالي يي في أو أي war asaga lidku ah ama dulmi uu geysanayo si aan loo soo bandhigin waxa uu tusaale baan ku siinayaa warka iyagana waxaan u siin doonaa in Cabdirisaaq Atooshna waxaan u siinaynaa xaqa inuu jawaabo oo ka jawaabo runtii fursad baan u siinaynaa inuu isaguna muxuu ahaa markiisa eedan aad u soo jeedisay inuu muxuu ahaa jawaabo marka fursadaas aan u siinaynaa waad wadan kartaa hadalkaaga aad baad u mahadsantahay ha waxaan jiraa Cabdirisaaq Atooshin la weydiiyo marar badan BBC da ay ku doonto waxay yiraahdeen deegaanka kama soo warrami karno oo wariyaal nooma joogaan arrinta aad noo sheegay sida marka aad noo sheegay ma xaqiijin karno haddii aad xaqiijin karin wariyaalna aysan ku joogin marka warka Cabdi Ilay iyo qofka uu rabo inaad wareysatid wareysataan la wadoogtii meeshii free media kama jiro wariye idinma joogaan su'aasha aan baa jiraa in la weydiiyo Cabdirisaaq Atoosh maxaad u wareysataa maadaama aan ugu ogolayn inaad ka shaqaysid oo dhulka aad ka soo warantaan aan loo ogolayn iyo media xor ee saxaafad xor ah maxaad u wareysataan dadka Cabdiile wadii soo diyaariyo ee danihiisa iyo siduu rabo warka u sheegaya oo ay ka mid yihiin wasiiradiisa iyo madaxdiisa kale haddii aadan wareysanaynin aydaan wareysanayn ama aad diideen dadka tacadiyada idii soo gudbiyay iyo dhibaatada uu ka dhacay midda labaad ee tusaale u soo qaadanaya waxay tahay fursad ma siiyaan hadday mesela kuwa hadduu soo diyaariyey Cabdiile iyo kooxdiisu dad gudaha jooga hadday u soo diyaariyaan fursad ma siiyaan dadka dabada jooga inay muhaayeen ay hadlaan mise kuwa gudaha laftooda inay fursad siiyaan ayay hayaan ma siiyaan wax fursad gabi ahaan ma siiyaan qof dibadda jooga keliya dadka gudaha iyo dadku asagu u soo diyaariyo uu yiraahdo wareysta bay wareystaan hebe wareysta Cabdirisaaq buu gudbinayaa Cabdirisaaq qoliyaha kale BBC duu gudbinayaa saas way ku wareystaan v o a da saasoo kale inkastoo v o a du kaga duwan tahay jabhada oo nalaf iyo dad kale inay wareysato laakiin tacadiyada iyo dhibka uu geysanayo ma wareysato wariyaal uma joogaan waan ka gudbayaa muqbaahiyaasha ama tibiyada soomaalida midka ugu caansan ee universal la yidhaaho infact Cabdiilay qayb buu ku leeyahay asaga lacagta ugu badan ee ku baxda tv-ga asaga iska leh waxay gaareen heer qofka shacabka waana hawsha waan ku jiray waan ku dacweynayaa maxaa yeelay freedom of speech ka wadamada reer galbeedka ee sharcigooda uu haysto Axmed Abuukar lama ogolo dadka freedom of speech kooda in la cadaadiyo ama lagu ceebeyo wuxuu ka soo sameeyaa cajalada ay aflagaado iyo xaraatana markaasaa universal laga soo daayaa dadka la caynayo urur ma aha xisbi ma aha waa dad shacaba oo wadamada reer galbeedka ku dhaqan oo Cabdiile iyo nidaamkiisa iyo dulmigiisa keliya sheegay marka Axmed Abuukar wuxuu jibjibuu tagaa uu degan yahay inta badan sanadkii guryuu ka qaatay qandaraasyaa la siiyey lacag aad u badan buu siiyey Cabdiile qof ama wax lid ku ah inuu sheegay iska daaye qofkii sheega oo Facebook ku soo qora ayuu dacaayad ka sameeyaa Facebook qofkii ku soo qora dhaleecayn Cabdiile ku saabsan ayuu riwaayad ka sameeyaa oo dacaayad ka sameeyaa arrinta ayada sidii hore ma aha dad badan oo aqoonyahanno looyaraa baa u istaagay kiis dacwaa lagu furayaa Axmed Abuukar inuu daawadaa laga yaabaa London buu degan yahay sharci baana ka jira UK cadeymada isagana waxaan siin doonaa adoo hadalkaaga sii wadan doonaa waxaan u siin doonaa inuu muxuu ahaa dabcan ka jawaabo eedeymaha aad soo jeedinaysid fursad baan siinaynaa halkan inaanu ugu yeerno oo uu ka jawaabo waxa muxuu ahaa aad ku eedeynaysid waad wadan kartaa hadalkaaga cabdi rashiid aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay marka Axmed Abuukar cadeyma cad baan ka haynaa asaga dhulka la siiyey oo magaciisa uu ku qorayaa jigjiga laga siiyey oo dad ay lahaayeen beero uu ahaa waxaa kaloo cadeyn u haynaa qandaraas magaciisa uu ku qoran yahay oo 120 milyan oo bir ah lacagta Ethiopia ah lacagtaasoo u dhigbataa waxaan u malaynayaa lacag 120 milyan waxaa u dhigataa lacag dhowr milyan oo dollar ah oo uu qaatay asaga oo magiciisa ku qoran cadayntii baan ahaynaa iyo dokumentiyadii waana waxaa maxkamadda iyo la tiigsan doona hadii ilaahay raaco marka inta soo hadhay midiyada kale
عبديلي وحو كسمي انتمديشن اما هنددات بح ليلاه تصالير تي في ار تي ان وحو ورا استفارح معلن او دول بيغا كهادلا ني سوماليه سياسي او كينيا دجن امريكيا ان دور جير با لغا ورا تي في ار تي ان عبديلي ريركا يو بيشا تي في انك اسكلا متقانا بيشودا يو هنجبي اوديال ابو وسو ديري هدان لعق اديشين ويلان وان دي ديليا ميل بان دي كو توغنيا نيروبان دي كو ديليا ان تي في دا كلا سومالي دو دنا ساسو كو سميا ماركا دادكو لافود او عبسدان ماركو هنددااد وسو ديرو او رغا او قابيرسن اساسينيشن كا نيروبو دادكو ديلي حمر بو كو ديلي هرغيسو او لغا يابينا ادو ريبورت غريساي بو دادكا كلا تغا معارضكا كو ام واخ كاشيغا اما او كو ديلا ماركا ان hargeysa iyo meelo dadka wariyasho jooga way ka cabsadaan ee Soomaaliland waa dowlad madax banaan oo sharciye la adduunka sharciye ka jira abdiile intuu soo baxo oo uu yimaado magaalada hargeysa ama maamulka la shaqeeyaan ama dad maamulka ku dhex jira ayuu ka soo qabsada dadka mucaaradka ku ah markaas uu abduuta uu jigjiga la tagaa ee shacabka waxaan u maleynayaa Faisal Cali Waraabe markaa hadlay marka aad wajahaa ka sabreysid oo aad sabaad u socoto argaysid aad ka baxdid cadaabka dadka loogu geysto wajahaa iyo jigjigaanta oo dhaxay sabaad aragtay hatta dadka reer Soomaaliland ee ama beel ahaan Soomaaliland deega Soomaali galbeedna deega gaasamiy ka yimaada mustawqiyaha laga jajjaxa gabadhii qurux badan oo mar iyo laba iyo saddex ahayn oo aniga ila soo xiriiray qisooyinkooda baabuurka laga la deega magaalo qaran meesha la yiraahdo Lee Police ka control ka dhigteen walla xira aan waxaan loola degayaa gabdhaha qurux badan in la kufsado odayaasha lagu rafaadiya dhalinyarada lagu rafaadiya ee Faisal Cali Waraabe ka hadlay dad kale oo badan ilaa hadda cid wax ka qabatay ma ay jirto waadna ogtahay dibka loo geysto dadka marka aan media Soomaalidu sabax ay u soo report gareen laaday tacadiyadaas oo dhan ee siyaasiyiintu ka hadleen ama Kenya joogan ama Soomaaliland ha joogan ee ama meelo baa joogan waa habsi iyo laaluush laaluushka waxa ugu weyn hadalkooda kooban ee Cabdirsaaq Xaaji Atoos iyo Axmed Abuukar University haysta waa labada nin ee arimaha lacag aad u badan ku qaata dacaydaha iyo propagandadiisa inuu qaa in la faafiyo wixii kasoo horjeedana laga hadlin ee cabsi gelinta waxa uu qaabilsan ninka hoggaanka nabadgelyada ugu magacaaban iyo Italiyaha ciidamada Lee Police ka oo maalmooda biisid joogay oo la yiraahdo Cabdiraxmaan ee laba goole ama Cabdiraxmaan Buraale ee General Cabdiraxmaan Buraale ugu yaraan waa ninka dilita dilka assassination-ka wadamada deriska ka dhaca afduubka iyo xasuuqyada Lee Police ee geysanay ruux saar ee waan ka baxay maasanta ee wayahay wax weeye maadaama warbaahintii ma hayay aad sida aad sheegtay aanay ma hayay tabinayn aanay ka hadlin warbaahintii afka Soomaaliga ku hadlaysay tii ay Soomaalidu lahayd iyo tii heer caalamiba oo aad sababaha kala duwana aad ku sababaysay waxay la hadli laayeen inta ka baxsanay aan joogin Soomaali galbeed ee dabadaha joogta sida adiga iyo muhaayay qurba joogiinu ma hadlaan mise dhibaato la kulmaan waa dibka ugu weyn waxyaalaha uu ku guuleystay waxay tahay dadka dal iyo dibad aqoonyahan iyo qof shacaba inuu afka wada qabto oo caburiyo isha hadli karin tusaale yar bay idin soo qaadayaa hadii qof uu Facebook wax ku soo qoro ehemkiisa intuu qabto ayuu qaarna dilaa qaarna waalidka oo kale asagoo garaacaya ayuu kula soo hadalsiinayaa TV ama video uu qasab kaga duubayaa ayagoo adiga ku caynaya ama qof ma taqana ayagu iscaynayaan laftigooda qaar wuxuu ku qasbay inay ayagu iscaayaan tii wuxuu soo dhigay baraha bulshada tii hadda ugu dambeysay laba maalmood ka hor bay dhacday oo wiil Mareykanka jooga oo dulmigiisa ka hadlay Samatar Badabal iyo Samatar Amiin Badabal ayahaa aabihii buu intuu sadaqad dhex geeyay buu filin ka soo sameeyay laakiin tan ugu daran waxay tahay xariga iyo dilka tasayir baan ka aysa keliya waxaa jira nin walaalkay oo deegaanka ka soo jeeda oo la yiraahdo Mustafa Umar kuna magac dheer Mustafa Akhtar bartiisa Facebook buu ku soo qoray dhalilaha iyo tacadiga dadka uu ku hayo Cabdiile
كليه فيسبوك اذا عاد كما هذين تي في كما هذين برتيسه فيسبوك وكسو قره وحو قبطي ولالكي يابيه او مركا مغاله دغه بور ليلا كسبنا و كخيي دب دب بو خيرساس لبد غعمد حق دم بو خيري مغاله دنا لا يراهي غدي دخدوده مركو مريو رغ و خيرسار و غاري ها لغا تورو او اردي غاري قباله قباله لغا تورو يا مصطفى ان عكتر ولالكي ولالكي انجينير فيصل عكتر باليا ام فيصل عمر ان ابي هنا وحا لو قاده انو داوده اودق مسخخ استو مرت ويلكيس سيده لو دليل تعدي كليه معها انو قفك ديلو اهل كيس انتو سوقبت ايو يراها داوده سانو دليل قالو صحابالي فيصل الله ونحرستو سنه كي وراهد نوفمبر غاريغي او اورديه با لغا توره وقصه ددك سومالي قلبيت كسو جيده او دن اي اوغيين غاريغي او 420 كسوقدا لغا توره اب باوركي ولا استاجيد دي بالو سعودي ابي ولا سوتجي ويلكاغي اربالي اودغي مسخخدي با استو مرت الها عافيه ولو حنوسيه مخايا علمهاغي او ويلكاغي او انجينيرا او صبري دوكتيرا او هدا وقتي حاسي عرور له او هرتاد انتي باور لغا ديره مدخي او دلاعي ووحيالها تعديغا اي اد انوغا مروغودي مجرد وحا لو دلي انكا انجينير كا هي لا يراهدو ان فيصل وحا لو دلي ولالكي او دبد جوغا او لا يراهدو مصطفى ايا وح قري دليل ودليل ايو عبد الى ايو كوخديسا ايو تعديودا ايو كا هادلي اديا تعديودا ايو فيسبوك كسو قري مركا سا لو دلي ولالكي ولالكي با لو دلو غاري لوغا توري تصالحا كلام كسو قادني waxay taaniga naftigeega anu markii aanu adkeysan waayay oo dadkii wada aamusan aan arkay dal iyo dibad ayaa wadankana aan tago soo arkay cadaabta iyo dhibaatooyinka ay dadku ku jiraan ayaa waxaan go'aansaday inaan hadlo aan bartay Facebook ku soo qoro waxaan soo arkay yani dahayga soo saaray kaliya yani maxraatu soo aha wuxuu sameeyay ayaydii soo qabtay oo boqol jira markii aad hadashay aan baro Sheikh Tayib Haaji Barakaala leeyahay almost boqol bay jirtay ila 7 sano xisku ka tagay oo way asaasaqday way isku maartay xusuusti baa ka guurtay asagu muuse ogeyn guri aan u dhisnay ku jirtay ayad iyo gabdhahayay oo habratay dhashay baabuur qabaal ku ritay wuxuu la tagay meelaha uu dadka ku cadaabo asaga oo raba aniga inuu ila soo habalsiyo oo aniga uu igu cabsi galiyo ayeyo oo ibariyeyso oo ayeyo iska daaniman kan way dilayaan hadii kale maalaasaf muuse ogeyn ayey inuu xisku ka tagay oo aniga bay ma xasuuto ayeka iyo ciidankii mujrimiinta uu diray waxay u qaateen inay isjeetineyso oo ay ma taqaan xusuusan karto laakiin ay isjeetineyso way jir dileen habeen galabey la tageen habeenkii markii 12 ka habeenima ahay ayey xaafadii ku soo celiyeen markaasi waliba yiraahdeen gurigeena halaga baxo ma degraanaysan oo gurigii way la wareegay hadaba ayay markay soo celiyeen mantagay bilowday habeenkii oo dhan way mantagaysay arbac ay la tageen galab khamiistii saacad 12:00 duurnimo markuu ahaa way kooma gashay maalinki habeenkii jimcaha 4:00 habeenimo ayay nafti ka baxday allahu naxariisto allahu naxariisto waxa way dilku qof weyn oo aday ahayd oo boqol jira ilaahay baa gacantisa ku sabay waana ahli janno waxa hadda u xiran abtigay maxamed aadan guudle wuxuu ka soo xiray baadiyaha garba meel la yiraaho asagoo geel raacanaya reer guraab u ahaa laftigeega xiriir badan maana lahayn ba abtigay mar hore isugu kaana dambeysay inkastoo ka warhayay maana wada hadli jiray nin reer baadiy u ahaa waa 7 jir geelis iska dhaqanay uu soo qabtay ilaa bishii 12 ilaa hadda uu xiray shalay oo ugu dambeeyay waxa la ii sheegay sanka inuu dhig badan ka socdo uu istaag waayay jirkuna uu wada bararay waa cadaabkii iyo tacdiibkii ay u geysanayeen waxa uu saa ugu cadaabayo waxay tahay aanu rabaa inaan aamuso oo dulmigiisa sheegay uu saa ugu cadaabayo waxa la igu yiri sanator inuu abti inta laga yaaba marka allah uu naxariisto anaa waxaan leeyahay abti kumanaankii uu dilay kama fadli badno hadii aan u jabana dhaqanka gangsterinta iyo mafiyadu wuxuu yahay filimada seenu ku daawo jirnay
wiilkaaga dilaya abtigaaga dilaya haddii aada saan rabo aada samaynin dhaqankaas marka haddii la ogolaado oon qofna tadxiyo uusan bixinin qof walba uu cabsado abtigii iyo ayeydii waa sida maanta taagan marka abtigii hadduu dhinto allah u naxariisto ninkii dilay waa la ogyahay iyo tacadigii insha allahu tacaala maalinka cadaaladda imaanaysaa waxaa u xiran habaryartay oo maryama maxamed duxul la yidhaaho hooyaday bay iskooyo yihiin waa qof lixdan jira aan weligeed ilma dhalin oo weligeed xiska laga hayin xiskeedu ma joogo taniyo markay yarayd ilmo ma laha weligeed ilmo maysan dhalin magaalada jigjigay meel ka deganay oo nu ku ogeyn wuu raadiyey wuu soo qabtay way u xiran tahay waxaa lagu yihi sale maanta waxaa lagii sheegay jaalkii bay ku jirtaa cuntadii way diiday ma kala ogo waxay meesha ugu xiran tahay in xanuunka dhimirka loosoo xiray bay u haysataa iyo arrimaha wana caafimaad qabaada leedahay maxaa laga xiray waxaa u xiran gabar habaryartee dhasho ayadii haysay oo la yidhaaho sucaada xalow isahaa todoba ciyaala oo agoonay haysatay uu xamaanan jirtay waxa uu u xirayo waa aniga inay labada madaxooda walaalo tahay waxaa u xiran cabdirasaaq maxamed aadan gudde oo ah wiil uu dhalay abtigee oo magaalada ka shaqaysan jiray waxaa xiran ganacsi nin abtigee oo magaalada deganeen maraykanka jooga xawaalad uu lahaa ama uu sheer ku lahaa waa la xiray iyadana waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa inuu aniga iyo aamusiiyo qof kasta oo deegaanka ka hadlana waa sidaa boqolaal cajal buu iga soo duubay uu aniga igu caynayo waalidkii ku caynayo qof walbana saasuu oga soo duubaa adi laftigaaga waxaan u malaynayaa riwaayad buu kaa sameeyey cabdilada xaraantana marka haddaad dulmigiisa ka hadashid hadduun ehelkaaga gaari karin ood ehelkaaga markaa uusan dili karin ama xidhi karin wuxuu samaynayaa cajaladuu kaasoo samaynaya cay iyo xaraatana inta badanna dadka wuuna dilaa cajaladahana uu isagu daraa labadaba uu isagu daraa caraatankii iyo cajaladii iyo dilkii iyo caydii cajaladaha uu kasoo duubay waxaa ilaahay wax lagu mahadiyaa maanta inaysan sidii waagii hore ahayn inay dad badan ku baraarugeen dulmiga inay kasoo horjeedsadaan allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlay yuhuudda waxay nacladda ugu soo degtay kaanuu laa yatanaahawna can munkari faalu wuxuu ilaahay u halaagay mayna iska reebi jirin xumaan ay samaynayaan xadiid kaloo rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi fain lam yastatic fabilisaani fain lam yastatic fabiqalbi qofku wadalika adcafu liimaan qofku markuu munkar arko ama reer binu israa'iil waxay nacladda ugu soo dhacday ma aha waxa xumaanta ay samaynayeen qaarkood baa cibaadaysanayay oo masaajid tukanayo ilaahay caabudayay waxaa ahayd xumaanta ayaysan iska reebi jirin ummaddan marka dhulka soomaali galbeed dadka degan haddii aysan hadlin sheekh iyo shariif laa shaka inuu nacalad iyo habaar ilaahay uu kusoo degayo waxa weeye wiil yar oo dib jira oo ciyaalo suuqa oo ilaahay naxariistii uu ka qaaday oon iimaan lahayn in laga wada cabsado laakiin waxaan ku ilaahay oga mahadinayaa maanta in cabsidii ay baabacday inay dadkii dhiiranayaan inay dad aada u fara badan maaragtay ay ka hadlayaan dulmigiisii kuwii la dulmiyey inay soo bandhigayaan ee la yidhi kama hadli kartaan boqolaal qof baa walaaladood la dilay ama ay xiran yihiin wuxuu ku qasbayaa haddana mujrimiin uu dibadda usoo diray oo hadda kii aad sheegaysa khadar uu kamid yahay khadar cabdi ismaaciil oo maraykanka hadda jooga minneapolis inay dhaanto iyo sacab u tumaan yaa u tumaya kuwii eheladooda u laayay yaa u sacab u tumaya waa imtixaan iyo mucjiso walaalka intuu dilo oo uu xiro yuu haddana intuu dibadda kugu yimaado buu kuleya dhaanta inta oo sharci weyn oo qasaba oo ii sacabee bal waxaad naga siisaa fikrad waxaad naga siisaa dhowaan waa kii yimi ninka aad sheegaysay khadar cabdi waa kii maraykanka wareegayey waxa weeye dadkan u imanaya iyagu ma dad ka badbaaday dhibaatada maxay cabdiil iyo kooxdiisa dadkani maxay ahaayeen ma waxaa jira runtii waxaan la sheegay karin oo aydan noo sheegeen oo dad muxuu ahaaye ku baraaday oo horumarka halkaa ku qanacsan oo ma dad baa jira ku qanacsan muxuu ahaaye dowladda dadkani maxay ahaayeen
ودتك سومالي وأي يورو تبقينا مقربها علم عستوي قانان بالوداها له شلمات كيرتي لسيو بالوداها كشقي وين تريليهم أنت هذا بندتك وحلو عبسي جليا أهل كعب على حريا هذا شركتي ودك يجوي دتك ويسكرنا يا إني هبل هبلو هذا إيمان أم هبلايوي هو يدعو على حريا ودك يجوي أما قبعة كحيران وحلية والوسو تينيا حداتي مادي أو بدن اللو فلمن أو لو سو دليل الكود حيران حدين كلو دي ما هو إذا أنت حداي إيه الكاجع أما قرابة هذا يودن في كوا دي ولا حريا مركا وتهديد أما منطقة أنا عبسجلين علوس دتكم مشي كران أو مشكلة أو وين تنتو حيت هاي دتكم مسك حد يوقع قصة ذي ولا عبسنا يعني كو وهن جري حداي تهيا أما ومنطقة أنا مالكو أنتوا هدا تلاقي برا الدعوينه وقالي هاي لها سرعية راحة ومرة عيان وحلي الأهل أنت هريبو هريا أما ودريا مركا دتك وقت عيرسن ووو بهرمر كوش يعني بين تا إن سواء رجلي أو مدرنا سواء رجلي دتك سعيد هرمر يوحى معها دت قصبا أما وحوه سنبعد المسجد أو سماري أو بكسوجي وميلها كلية هي الغترين كرا يعني صومالي ما انت كتشبت عن جباد النوع عاسو كلا يقفك هدو بحما عرقتك لي شو إن بحما إهل كيسا لغتشري حقيقة وحوية وحينا داوانا هي ضد بضن وبحما هي براها بلشدة سيداي دونان واحد الله وواحد الله وإهل لدو دي أي تشوغان بحما هي مدح صومالي هذا يهوز تشوغان ولكن أنا اللي باتدا سبحما هي يعني سو قارين laga yaabaa inay isaga qofkaas ay wax si gaar ah u soo gaaraan laakiin aanay muhu haya taabanayn dadkiisi wala taziru waziratu wazira ukhra waxa way qofkii dambiga lahaa un baa muhu lagu la saaraya laakiin halka waxa ka muuqata dad aan waxba galabsan hooyooyin waxba galabsan aabayaal waxba galabsan oo miyada jooga oo magaalooyinka jooga in laga jarayo aynu u noqono meelaha laga jarayo oo waxa way waxa aanu maqalaa jeel la yiraahdo jeel ogaadeen oo ku yaala jigjiga sida magaca ugu baxay dabcan ayaan ku dhawaaqayna jigjiga ku yaala jeelkaas sumcadiisu ma hagaagsana dad iyo ka soo baxay ayaa jira oo dhib muu hayay ka sheeganaya waxaan doonaynaa Cabdirashiid oo maadaama deegaanka ka soo jeedid waxa laga yaabaa qisas badan ama sheekooyin badan inaad haysid xog ka haysid jeelka bal jeelka sawir naga sii maxaabiista ku jirta sida loola macaamilo بسم الله وحوي و وعاد بعض ما سنتك و وملها أو بدن دتك الوعد هذا أنا تشال ما ديه كرا توش تشامبر أما مل دتك الوعد تابو ويه تشال كوا ملها إنتي لسوي حرا أظن حرمت هاي حرية دي لقى قاعدة لكن أتكون ناشا مثلا تلو قاعدين حبس اللي راه معها مل لو حرة كلية و مل لو عقاب دتك عقاب تصارير ما كوسو قا يعني ديه شيء يعني دلو بداقية waxa ku yaala qolal leeyahay qolalka taagnida oo istaaga qofku waxa weey waa qol yar oo intaas uu leeg meelahaas oo dhinac walba shubka ah albaabka laga furayo baahane inta kale oo dhubka ah albaabka laga furayo markii lagu xiro wajiga ka saarmaya marka ma fariisan kartid waa ina taagnaataa dadka lagu xiraa qolalka istaaga leeyahay kuwi ka shaqeeyay askarti ka shaqeeyay jirtay dadka ku cadaabi jirtay iyo dadkii lagu cadaabay labaduba ay sheegeen waxaa jira nin walaalkeena oo ganacsada ka ah magaalada Jigjiga aadna looga yaqaan oo la yiraahdo Abdunur Abdullahi Matan ganacsad waha urur siyaasad kama tirsanayn niman baa ku yiri Abdiilayo maqaayadiisa maqaayad wax kaaga sheegay dadku way sheekeystaan nin baa uu soo dacweeyo yiri waxbu ninkaas ka sheegay waa la soo qabtay jeelka la geeyay jeelka waxa madax ka ah nin مجرمة أو كوه مجرم سن يقول كجوجا عدد كعذابه أو سماحية ليه وحوق اللي يقول لك يستاجه
marka caadi aha qolalka istaaga waxaa loogu talagalay dhowr saacadood qofkii lagu cadaabo si uu u dhimanay haddii kale uu gororayaa dhiiggiisa si uu taagan yahay markaa kadib uu dhimanaya qofkii oo dhiiggii circulationkii baa istaagay si uu taagnaa wiilkii wuu ku xiray waa nin khamriya caba magaaladu iska aaday khamri buu cabay buu iska iloobay habeenkii oo dhan buu iska maqnaa subaxii buu soo noqday wuu seexday galabtii dambe buu xusuustay inuu nin qolalkii mid ka mida ku xiray oo uu ku iloobay nin waxaa iga sheekeeyey kuwa xabsiga ka shaqaynaya ka mid a albaabkii markii saa loo furay wiilkii oo meyda kasoo dhacay ayaa kusoo dhacay meyda waxyaalaha kamidka uu tacdiibka dadka ku sameeyey waxaa ka mid a wuxuu yihi raashinka la siinayo cusbadaha lagu badiyo waxaan u maraynayaa 2014 bay ahayd waxaa ku dhintay dadkii wuxuu yidhi raashinka markaad siinaysaan cusbada kaga badiya sayna u cunin marka cusbada lagaga badinayo raashinka yara laga siiyo xabsiga maalinkii dambe oo ciid ay ahayd buu yidhi dadka inaan sii daayaan rabaa oo dad badanna ku dhinteen boqol ka badanay xabsiga ku dhinteen dadkii buu yidhi lasoo shiriyey marka dadku gaajo anigu waxaa ku jira wiilan adeer u ahaa waan naxay markaan arkay laga soo daayay wuxuu yidhi dadkii baan la hadlayaa waan idin fasaxayaa dad waxaan u maraynayaa 3,000 oo qof ah yuu shiriyey waa maalinka uu ka qirtay dadka hortooda inuu dilay garaad uu garaadada soomaaliyeed ee deegaanka ka mid ah oo ina garaad axmed maqte la yidhaaho garaad xasan garaad axmed maqte la yidhaaho ninkaa keliyaan gacantayda ku dilay buu yidhi dadkii kaca markuu yidhi qof kacaa la waayay walaa rajul waaxid qof xaltaa shaksi keliya qof istaaga yaa dadkii laga waayay gaajo bes kii meesha haystuu ku yidhi dadka maxaa ku dhacay baxaan waan fasaxay may kaxaan ma kici karaan baa lii dadku kulligood sidan bay u yaala waa garaab gaajo kii buu qabsadu ku yidhi waryaa maxaad sidan u samaysay dadkii oo maqlaya kii wuxuu ku yidhi adaa igu tiri cusbo kaga badi raashinka cusbada ugu badi adaa i amray anna sidii baan sameeyey waa dhacdo cajiiboo laga yaqaano daacuunka ka dhaca iyo mataqaanaa dadkii kasoo baxay markay kaaga sheekeeyaan ilmada ma ceshan kartay berkadaa ku yaala habeenkii saqda dhexe jigjiga way qawdaa dadka lagu dhex rido oo inuu dhimanayo kale laga dhigo intii madaxa loo geliya asagoo lugaha iyo intii lugaha iyo gacmaha saa loo xiro xagga dambe iyo abaha lugaha laga xirayaa waa la bukursiinayaa markay naftu ka bixirtaa laga soo saaraya hadhowna tuubooyin lagu garaacayo marka waa xarun cadaab weeye waxaa laygu yidhi waxaa loo dhisaan gareeyey injineeradii dhisaan gareeyeen in lagu xiro dad 700 waxaa ku xiran dad ka badan 700,000 oo qof 700,000 baa loogu talagala dadku shifti shifti bay u seexdaan qoloba dhowr saacadood bay seexdaan marka kaa keliya maaha mid ka sii daran oo waxaa ku yaala godeyn oo hadda xaaji ku xirnaa oo uu soo xidhay oo 82 jir asaguna ah oo xaaji axmed abyan la yidhaaho oo koomo ku jira dira dhaba sii loogu cadaabayay goday buu ku yaallaa ooyinka xeryo ciidan buu ku samaystay iyo dadka uu ku cadaabo xataa soomaaliya gobolka bokool magaalada aata la yidhaaho wuxuu ku leeyahay xabsi uu dadka intuu ka kaxeeyay gobollada uu ku soo xido waa soomaaliya gudaheeda gobolka bokool waxaa ka mid a dadka lagu xiray oday adeerkee ah oo qurbajooga oo ingiriiska ka tegay oo magaalada qabidahare asagoo jooga ama waqti habeennimo asabara intii loo soo dhacay uu la-ab duubay bokool laga riday waxaa ka mid a ugaas hadda lasoo daayay ilaahay kasoo daayay oo sanad ku xidhnaa bokool oo ugaas maxamed carab xiiray la yidhaaho marka cabdirashiid awitaanad ka bixin inta adaa sii wadanaya xabsiyada waad sii wadanaysaa waxa weeye bakool waxay ka mid tahay maamulka koonfur galbeed soo saas maa maamulka koonfur galbeed waxa weeye jawaab ayaa laga sugayaa inay ka jawaabaan cabdiilay ka amar qaata oo uu ku xidho dadka uu ku cadaabo waxa weeye iyagaynu ka sugaynaa jawaabta waxa weeye waad wadan kartaa insha allah ha marka waxa uu dadka xabsiyadaas uu degmo walba ku leeyahay xabsiye lama odhan karo qofka soomaaliga ee caadiga ah ee soomaaliga ka yimid ama somalilan ama jabuuti wuxuu u qaadanayaa meel uu qofka intii xorriyadda laga qaado uu mataqaanaa uu iska noolaanayo laakiin saan had mar dhaweyd ba idiin sheegay waxa ugu yaro qofka lagu sameeyo waxay tahay bac basbaasa in madaxa loo geliyo bilaa biduun sabab haddiiba lagu xiraba
وإن بعد بساس مدح الموجري وحالقة ورئيسن كرادت كهرجيسة كسفري أيكوا جيو صعدا مع الدسوا وجه على نحلة قبتين بعد بساس وحنو مرة دد عن كير إن تمان قطع إغلاسه حير هرجيسة كنوب ورئيس مال لنا وبعد بساس كلوجري مدحه أما صيح اللوجيك دلي ولي بقى أركودنا ورئيسان دمعي ولي ويكعب سنية أيكوا هرجيسة كسلم بيكعب سنية عبدلي إنه هلك أوي ما دو كديرو وأنا ريح هرجيسة قبل لا تدق هرجيسوي مركا dibaatadiisu kaliya ma aha Soomaal galbeed inay ku koobato ee Soomaalida geeska Afrika degan oo dhan qoro una dhibkiisa iyo cadaabkiisa iyo tacdiibkiisa ay si gaar ah way yartaa en arrinka en en baada en basbas kale madaxa loo gelinayo dadka waxaad en mar hore xustay sheekh kaana deegaanka oo la yiraahdo sheekh Cabdi Nasir sheekh Cabdi Nasir sheekadiisa muxuu ahaa dib inoo celi waxa ku dhacay iyo bacdii basbaaska ahayd ee madaxa loo galiyay bal dib muxuu ahaa sheekha waxa loo qabtay iyo waxa uu ku sugan yahay hadda Cabdi Nasir san idin sheegay hore wuxuu ahaa sheekh weyn oo daa YouTube ka keli kartaana soo taariikhdiisa ka sheekeynaya iyo sida dhibta ay wax ku soo bartay wuxuu deganaan jiray magaalada Goldogob ee gobolka Mudug oo laga yaqaan muddo dheer oo tafsiirka ka akhri jiray dhowr iyo toban sano ka hor buu ku noqday magaalada Jigjiga oo meeluhu ku soo barbaaray kamid ah uu wax ka bartay bishii sagaalaad markii dadka oromada iyo beesha jaarsa la yiraahay Jigjiga degana Soomaalida iyo Cabdiile wuxuu amray in la laayo la dhaco la dilo xasuuq iyo wadaay kadib dad oromiya ay ku laayeen dad Soomaali oo qaadkii waxa ka ganacsada Sheikh Cabdi Nasir mishaadku ka hadlay tafsiirka ka akhri jiray wuxuu yiri qof muslima in la dhaco ama la dilo waa xaraam diinta islaamku kuma banaano si wali walaaladeen wuxuu yiri jaarso iyo oromayn intaas oo sano wada deganayn oo inuu dadka Itoobiya deganayso u xigno inaan dilo oo ma taqaana dhacno waa xaraam diinta islaamku kuma banaano qof muslima in la dilo oo la dhaco habeenkii markuu saaka yiri isla habeenkii baa la soo qabtay cadaab badan bay u geysteen waxaa kamid waxyaalaha tacdiibka bacda basbaaskii madaxa loo gelinayo maadaama nidda weyn uu ahaa oo markii hore indhihiisu iska daciif ahaayeen waxaa la isay inuu indhaha hadda si fiican waxba uga arag bacdii basbaaska ahayd waxaa la mid ah Sheekh Axmed Garweyne oo asaguna sidaasi la mid ah yiri war dadkan waa islaam khaasatan beesha jaarsa la yiraahdo qabiilka jaarsa la yiraahdo waa dad Soomaaliya aan xoolahooda la dhicin iyo ayakana aan dilno la xidhin waana xiriir Sheekh Axmed Garweyne saaso kale bacab bisaasa madaxa loo galiyay waxa kamid ah Sheekh Muxiyiddiin oo nin wadaada oo waliba beeldan caaqil u ah oo dadka caaqiminta ku jira ilaa hadda uu xiran yahay Sheekh Cabdi Nasir wuxuu ku xukumay laba sano xadiga dad baa ugu yiri waliba wadaadii waxba uga ergeeyay oo uu soo daayay laakiin ma hubo aanu waxaan xaqiijin karaa laba sano xadiga inuu ku xiray shaakhina inuu indhihi ka daciifay taasan xaqiijin karaa oo shiqa magaciisa magaciisa yanaanistiisa ma haysa Sheekh Cabdi Nasir waxa la yiraahdaa Xuseen Cusmaan Cali yaa la yiraahdaa waa sheekh caanka dadka Jigjiga oo dhan way garanayaan Sheekh Axmed Garweyne waa sheekh caana oo la yaqaano dadku ay garanayaan Sheekh Muxiyiddiinna sidoo kale waa la garanayaa saddexda sheekh waa la garanayaa waxaa kaloo xiran dhammaan macallimiintii malcaamadaha quraanka iyo dugsiyada waxyaalaha uu ku sameeyay dhulka deegaanka waxa kamid ah Cabdiile dadkii inuu kala dagaalamo diintii akhlaaqdii iyo dhaqankii Soomaaliyeed asagoo raba dadka inuu diinta ka bedelo oo uu nidaam gaar oo kale uu ka dhigo sida Itoobiyaanka intay daawanaysaa waxaan weydiin lahaa TV-ga uu leeyahay ESTV la yiraahdo weligii yaa muhaadara ka daawaday ama tafsiir quraana ama arrin diinta islaamka ku saabsan ilaan dadka Soomaaliyeed ee dhulka deegaanka waa wada muslim boqolkiiba boqol waa muslim wax gaalaba kuma jiraan TV-ga keliya ee leeyahay maamulkaasu maalin asagoo wacdi ama qur-aan ama tafsiir laga akhrinayaa la uma ogolo tafsiir iyo qur-aantoona uma ogolo madaaristii iyo dugsiyo dugsiyada qur-aanka kama ogolo macallimiinta badankood way xirin yihiin wacdaabe way Cabdirashiidow waad sii wadanaysaa hadalka waxa weeye waxaan doonayaa arrinka ku saabsan beelaha